الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ودرس جيني لحادة كمدها دروس قصة وعبرة. درس جيني ما أنت وحكوسة بسنية هاي بسو نبي محمد عليه الصلاة والسلام ينوغو الرمي قرآنكونا سيقود وتلمامي وقصة كساب سن رقحي لعراري مرضي ودول لكتين نبي الله موسى يوحي دحمري رقحي نبي موسى يوحي كلفي رقحي سينو مريي نبي موسى وميران يو لعراره حكمة إلهي أرنتا سوك الله. وحين أكسونها يو إن بضن إلهي قرآن كوكو تلمامي قول هذا لنهدر هير بنو إسرائيل النبي قودي وهري وهان نبي الله موسى كود جهاشاهي وحي آيان كوان بيضا يو رسوش إلهي وصود دي رد با مريد دلان وكوي كغسيان مريد دعايديان وعيبيان ودلعيان. وحول النبي عليه الصلاة والسلام سيد بخاري مسلم باي وريان عن أبي هريرة نبي الله موسى وحوها نين حشوت بدن إس أستردنا بدن لا يرى من جلده شيء استحياء منه مالك مذا تركي سلامارك ترين حشوت أوجي وحشانية. فأذاه من أذاه من بني إسرائيل وقالوا ما يستتر هذا التستر إلا من عيب بجلده. وحربي النبي موسى عدي ربتي كم يدار بني إسرائيل قولي يا هذا البيت كل بين وحي رادين وحكلو إسلا أسطر يو إسلا قرين يا مشرتو وانكا عين إن تركي سعاب يئين ولي تاسو قرين يا إما برص وإما أدرة وإما آفة بينهم عبتا وقرين أي مريها وكددية وسدح متكون إنه برص قبو برص كذتك وكقرين أيه إيه إنه شيل اللي أدرة ووح الشيلة ده في صومالي قلعنا وإما آفة إيه حنون إيه إين كلا نبرا إيه وحكوية علينا وقرين أيه. رسولك عليه الصلاة والسلام حري إلهي وحضوني نبي الله موسى إنو بري يالو وعيبتا يوحا يكوش يغير يكواف لغاديين إنو كم بري يهي وموتي نبي الله موسى قوم كيسو يغو قاقاوان بي ميدن شرين ويسار كيا رقو شريعة ذلك تاسي حاران كما يهين لكن نبي موسى عليه الصلاة والسلام يدو أرين تاسي ميدان حاران بكا هين هين هذا نحي شود بندان تيسا أوغاد مركو ميران أيام العلاب التقي تشري وعيدنان يارك هين كما علم بو بحيبو الرسولك عليه الصلاة والسلام ميل بنان ميل عدلا وكما يدو فوضع ثيابه على الحجر ثم اغتسل مركب وسكن دعوة دعح بدل لكتي كده من روحه بلعبه إنه ما يده. فلما فرق أقبل إلى ثيابي ليأخذها مركو ما رشدي ده ما يستي أيه حقي دركي سوسو كعي سوقات وإن الحجر عدا بثوبه دعح مريها بدل لكتي أيه واحد دعح أنت الله جبرا السميعي بقدرة الله راجل حيبا مريه نبي موسى لعراري وتوليلي. فأخذ موسى عصاه نبي موسى وحقاته أشيس سنة راجل حيبا كدب عراري راجل حيبا لدعا يمركا أشيس سنة روايات كلاكو حسن ثوبي الحجر وحو لها مرضى إذا يسيه راجحو وشونا وحي دقا حقور رادين ايسي سيدا وحيابات تلع سنين قلف سنين ايور راديسو.
فرأوه عريان أحسن ما خلق الله نبي موسى دق الحيو إسرائيل يا وحي سلقة لين غير بنو إسرائيل وأنا وجددا يحكم الدليل هاي أرنتا وكلها غير بنو إسرائيل وحي أركي النبي موسى وقاون أحسن ما خلق الله وأبور كيس وأبور إلهك وقوة أكثر وياه برس ملأ شالم ملأ حنون يعذر إينا بالركلة منه ملأ وأبراه مما يقولون وحي يكون شيء جينا إلهي وقرصريا إلهي سبحانه وتعالى كبري يالي وقام الحجر فأخذ ثوبه فلبسه وشدد إلهي أرنتا وكلها مركي لقاري ربنا إسرائيل نبي موسى أركان ويقين صدين وحي يكون شيء جينا إنا نشرين ناقحي عرركي أردكي وشوشي نبي موسى مريه سيبو كدو القاطي وانوحده وطفق بالحجر ضربا بعصاه ناقل حيبو مركان نبي موسى وعرو ذي وده ترى وشي سيبو لدعا والله إن بالحجر لندبا من أثر ضربه ناقل حيوحو يا شي باغو باغا هاسي وكان الشي وشي نبي موسى ولدعا وفك بن آدم كادي قول الله لدعا waxay noognahay de jirkiisu wuxuu yeelanaya meelo madmadow ka dhagixina sidii jir bani aadam oo u la la dhacay ama la garaacay ayuu baaga yeesha 3 4 5 6 ama 4 ama 10 arintaas wuxuu rasuulku kaleey salaatu wasalaam wa taylahay ku sheegay qowlka uu yiri ya ayuha alladina amanu la takunu kalladina aadaw muusa fabarrahu allahu mimma qalu wa kana 'inda allahi wajiha سورة الأحزاب. إلى وحول الله ذلك المؤمنين تا سقوا قد جايين الرسول كود نبان وقول أما فعل يكون نبان. وحول إلى هاي المؤمنين تا ينقننا سيدا كوي نبي موسى نبي. وحيكون نبان وحق صدى الغشاري. فبراه الله مما قال. وحي نبي موسى كشاجان يكون عبين يان إلى هاي وكبري يالي. وكان عند الله وجيها نبي الله موسى وحوها من الله يكتي سكولة درجة صرع يوم مقع يوم ماموس قصة سر الشيخ البخاري مسلم هي وريي قدها وعد المابيس نبي الله موسى وحوها من هذا حشوت بدن حشوت كنا وأخلاق يردقا هذا ونكسا رسول كان محمد عليه الصلاة والسلام صفات سوى لها كان شد حياء من العذراء في قدرها إن أنت قشانت دعاء مخبية دعاء بول كذا كتيرتا بنان كباو بحين رسولك عليه الصلاة والسلام وكحشوت بدنا حشوت كان رسولك هو أماني حلال الحياء خير كله حشوت كنا ما أنت بوا خير وحكلا رسولك تلمامي إيمانك يحشوتك إن يهين لب الله يسكن لري الحياة والإيمان قرنا فيرتفع أحد ما يرتفع الآخر حشوتك يا إيمانك والله يسكن لري متكود هدو ماشى كبحوك كلام ماشى وكبح حياة متكود هدو يرادو هو صنعه كلام الله يراني مركا قفك مربح حشوتك يسوي حجوجا أو قارسي سيئة أنت إيمانك يسوي قارسي سيئة دتك سوي كل إيمان بدين أيو كل حشوت بدين وعكلا رسولك عليه الصلاة والسلام والله الليني ولالك حشوتك كوانينيه يعذ أخاه في الحياة كأنه يقول قد أضر بك وحشوتك غير كابو كار يقولي سكده وحنا وحشوتا ورقفك إن لقول هذا ماها حشوني وخلطهس وأيو إيمانك اللي قوانيني أخلاق دي أدغنك ونكسنا بين غرس هخشيلن ده هخشيلن لكن هحشونا قورن شوتك كوانين رسولك عليه الصلاة والسلام لك وحكوري دعه فإن الحياة لا يأتي إلا بخير ورسكد أنك حشوتك كوانين حشوتك خير مويانة وحكلا وكين ما يبون رسولك عليه الصلاة والسلام ربنا إسرائيل قوم كالو ديري
nabiyullaahi muusa rasuulullaahi muusa iyo ambiyadii ka dambeeyey iyagoo qaaqaawan bay raggoodu meedhan jireen oo dee mid waliba ka kala arkayo arrintaasina shareecadooda way ku bannaanayd laakiin innaga shareecadeenna isqaawintu marnaba bannaana ixfad cawrataka ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuka min rasuul cawradaada cid walba ka ilaali oo cidna yaanay arkin lamaanahaaga macnaa xaaskaaga maa addoontaada mooyaane dadka kaleoo dhan cawradaada ka ilaali inta cawrada iyaga ka ah laakiin nabiyullaahi muusa isagoo dee xukumkaa isagaba lagu soo dejiyey haddana xishood badnaantiisa awgeed cawradiisa lama arki jirin markaa taas waxay keentay sidaa qisadaba ku xusan inay yidhaahdaan waxbu qarsanaya oo hadalkaana hadalkaasi nebi muuse uu dhibayey sida ilaahay uu yihi laa takunuu kaladiina aadow muusa waayo ambiyada ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay xagga abuurka iyo muuqaalkaba kuwa soo jiidasho leh walihaada culimmadu marka ay macnaynayaan ama qeexayaan macnaha rasuul ama nebi waxay yidhaahdaan oo ay ku daraan khaalin aw bariin min alaafaat almunafira waa qof ka maran waxyaabaha naftu ay ka diddo nebi ama rasuul ilaahay uu soo diray wax naftu marka ay ka diddo uu sifo u ahaa xagga abuurkiisa ama iin abuurkiisa ku sugnayd ma jirin waayo taasi waxay dhalaysaa dee inay nafuhu ka didaan oo kalsooni darra ay timaado wuxuu sheegayey arrintaasi nafaha qaarkood ay ka hor istaagto walihaada culimmadu waxay idhaahdaan waxaa la sheegay la idhaahdo nabiyullaahi ayuub markuu xanuunsaday 18 sannadood uu xanuunsanayay wuu qurmay oo dirxibaa galay oo dadkiibaa ka yaacay dirxigaa iyo qarmuunkaa ugii waa been arrintaas waxna kama jiraan sida caadiga dadku u xanuunsadaan unbuu xanuunsaday xanuunkiisuunbaa dheeraaday laakiin qurun uu jidhkiisu qurmay ama u googo-ay iyo dirxi galay iyo waxaasi wax jira maaha waxaasina wax ambiyada iyo rususha ku dhaca maaha siduu rasuul dadka fariin gaadhsiinaya u noqon karaa qof dirxi galay oo qurmay oo soo uraya oo nafuba ay ka yaceen ma dhacaysa taas ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay inuu beri yeelo rasuulkiisa muusa uu ka beri yeelo dadka juhaasha ahi waxa ay ku sheegeen sidii markaa caadadiisa ahayd markuu isagu meedhanayo lama arki jirin xishood baana taa kalifayey ayuu maalin meedhasho u baxay dharkii buu iska dhigay oo dhagax buu dul dhigtay markuu meedhashadii dhammaystay uu isu yidhi maryahaagii qaado dhagaxa waxaan lagu arki jirin ayaa dhagaxii uu la yimi oo ilaahay baa dhagaxii geliyey awood iyo dhaqan aan lagu aqoon xikmadda ilaahay taa uu ka lahaana waa in nabiyullaahi muusa ilaahay uu bari yeelo dhagaxii uu cararay oo tau buu yidhi sidii qof oo kale ama nool oo kale ayuu cararay nebi muuse calayhi salaatu wasalaam isagoo ahaa insaan saaxibu waqaara degganaansho iyo miyir badan waxaa dadka qaarkood ay ku sifeeyeen nebi muuse ba ay yidhaahdeen wuxuu ahaa mid waxa weeyaan fudud sadilaal qur-aan kitaabka ladhaho kale ku qora wax baatila weeye saaxibu waqaar buu ahaa nabiyullaahi muusa laakiin qofku si kastoo u yahay mid degganaansho iyo miyir u dhashay arrimaha qaarkood markay si kadisa ula soo darsaan isaga laftiisa xaalkiisu wuu isbedelaa dhagax baa maryahaaga la carari doona meesha muusoo dhiganba inuu qof qaado iyo dee wax xayawaan kale dee intuu afka gashado inuu la cararo iyo mooyaane marka xaalkiisu wuu isbedelo isna dhagaxii buu ka daba cararay waana siduu ilaahay doonayay nebi muuse iyo dhagaxii oo is-eryanayaaba qoomkiisu la soo galay nebi muuse waxaa la isweydiin karaa muxuu dhagax ka eryanayay
waxa uu ka eryanaya dhagaxiiso dabeecad kale mu yeelan oo aan hore loogu aqoon oo aynu cararay sida kuwa carara buu dee ula dhaqmay dabeecadda maanta uu yeeshay horaan loogu aqoon ayuu kula dhaqmay nabiyullaahi muuse hadduu qof mare kaala cararaso kadaba carari mays ama xayawaan dee ayoo kale ama ri hadday marada la cararto tee dhagaxi kuwaasuu maanta sifadoodii yeeshay waa kan maryii nebi muuse la cararay intii ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayeybaa ayaa dhacday nebi muusey arkeen oo qaawan wixii ay ku sheegayeen inaanu lahayna way arkeen saasuu ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beri yeelay waxaa ka muuqda qisada laba arrimood oo muujinaya ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo ilaahay awooddiisu sida isbeddela ugu samayso makhluuqaadka oo caadada iyo sidii loo bartay in ay u bedesho ilaahay baa subxaana wa tacaala awooddiisa dhagaxa ku socodsiiyey oo mid carara ka dhigay waa talabaade waxaynu naqaanaa usha haddii dhagax lagu dhufto ushu iyadaa jabta dhagaxana waxa ma yeesho laakiin ushaana ilaahay subxaana wa tacaala awood buu geliyey awooddii usha lagu yaqaanay dhaafsiisan marku nebi muuse calayhi salaatu wasalaam dhagaxii ku garaacay weli dhagaxii wuxuu ula dhaqmayaa nebi muuse sida dee waxyaabaha carara ama dhaqaaqa ee dee go-aamada qaata oo kale loola dhaqmo uu uleeyey markuu soo gaadhay marka ushii baaga madow iyo raad bay ay dhagaxii ay kaga tagtay ilaahay baana subxaana wa tacaala awooddaas uu yeelay wallahu calaa kulli shayin qadiir ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu doono xaalkiisa iyo siduu ahaa iyo sidii looga bartay waa ka bedeli karaa marka horeba ilaahay isagaa sidaa u sameeyey sidii si ka duwanna rabbi subxaana wa tacaala waa ka dhigi karaa qisadani marka koowaad waxay noo muujinaysaa reer banu israa'iil inay u bannaanayd cawradooda inay isu muujiyaan oo raggu iyagoo qaaqaawan oo isla jooga ay iska maydhaan laakiin arrinta noocaasiya shareecadeenu way nasakhday oo meesha way ka saartay waxaanay waajibisay qof waliba dadka kale cawradiisa inuu ka qarsado marka laga reebo ninka iyo xaaskiisa ama ninka iyo addoontiisa oo iyagu dee libaas bay isu yihiin hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna waa ka yidhi ilaahi subxaana wa tacaala oo ninkuna xaaskiisa hu iyo dhar buu yahay iyaduna saasoo kale iyagu waa isku asturan yihiin arrintaasina waxay muujinaysaa shareecada nebi muuse lagu soo dejiyey inaanay ahayn shareeco ilaahay ugu talagalay ilaa yowmi alqiyaama inay shaqayso shareecada nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waa shareeco ilaahay u qorsheeyey ilaa qiyaamaha inay shaqayso oo nebi ka dambeeya iyo rasuul dabadi lasoo diri doono iyo sharci iyo kitaab lasoo dejin doonaa ma jiro walihaada waa shariica muktamila waa nihaayada iyo halkii u dambeysay axkaami ay gaadho ayay gaadhay se ilah yihi alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum lislaama diina waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa nabiyullaahi muusa calayhi salaatu wasalaam sifaadka iyo dhaqamada wanaagsan ee qowmkiisa uu kaga duwanaa inay ka mid ahayd xishood badnaantu taasoo keentay inuu jirhkiisa aada u qariyo is asturo iyadoonay arrintaasi xaaraan baanay ahayn waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa dadka juhaasha ah jahligoodu yahay aqoon la-aan ama aqoonti oon lagu dhaqmahayn labaduba waa jahli inaanad aqoon lahayn waa jahli weeye inaad garanayso shaygii xukumkiisii oo wixii aad taqaanay aanad ku dhaqmahayn ood khilaafaysa iyaduna waa jahli weliba jahliga dambe ayaa daran kaa hore qofka waa loo cudur daaraya wixii aan aqoon dara ay u geyso laakiin qofkii oo garanaya shaygii inuu xaaraanyo haddana samaynaya waa jahliga nooca ugu daran ee ugu xun weeyey markaa dadka juhaasha ah dhibkooda xataa nebiyadii iyo rasuuladii ilaahay uu soo diray kama badbaadin waad arkaysaa nabiyullaahi muusa saa loo dhibay sidaasoo kale nebiyina maxamed calayhi salaatu wasalaam
nabi maxamed kaleeyhi salaatu wasalaam maalin ay reer maka dhibeen wuxuu yidhi nebi muuse intaa lay dhibay in ka badan baa la dhibay fa sabar nebi muuse wuu sabray macnaa sabirkaasaan anaga kaga dayanaya waana sida ilaahay amray uu yidhi fasbir kamaa sabara ululcazmi min arrusul walaa tastacjil lahum nebi muusena ululcazmiga rususha go-aan kale ee ilaahay uu amray nebi maxamed uu sabir kaga daydo ayuu ka mid ahaa marka maxaad umalaynaysaa haddii ambiyadii iyo rusushii dhib xaqdaraa in loo geysto ay ka badbaadi waayeen dada kalena maxaad umalaynaysaa marka waa in sabirka ambiyada iyo rususha lagaga daydo waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa cadiimu qudrat illaah ilaahay awooddiisu siday u weyn tahay iyo sida axwaash iyo arrimahaba ay u bedesho waxaa kaloo aynu ka baranaynaa أن الله سبحانه وتعالى لا يخلق ولا يفعل إلا ولا يشرع إلا لحكمة إلى وحكستو أبوره وحكستو الصمايو يا وحكستو حكمو شرعيو حكمة يا وجيدو كلي ومن أسماء الحكيم إلى مغيث حكم ذا الحكيم كفلك صوبنا الشيء والبسيطة كوها بونو أبوره فعل والبا وقتك وكوها بوي مش كوها بوي هاي كصمايا الله أحكامتي سوردن تحقق قدر كأه يتن شرعي جاي كتبت كو قران لبدو با أي حكمة دي سيهين مركا إلهي سبحانه وتعالى حكمة دي سو وعي كان ستي قاب كنوع عاسا إنو أبري يالو نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام إلهي سبحانه وتعالى ضدك مؤمنين تا صالحين تا ودفاعة دي لدعاية ديو وبين الله قصم ايو arintaasi ilaahay baa subxaanahu watacaala ka beri yeela ina allaha yudaaficu can aladiina aamanuu marka qofku hadduu yahay qof muuminoo ilaahay ka baqa waxba warwar badan kuma hayso dacaayadda iyo dhibaatada loo geysanaya wuxuu og yahay inay soo gaabanayso oo ilaahay subxaanahu watacaala uu ka beri yeelayo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan bay qowmkiisu dhibeen way dacaayadeeyeen wuu waalan yahay waa sixiroole waa gabyaayo waxaan u akhriya waa gabay waxaasoo dhami way soo gaabteenoo xaqiiqaduu bay tagtay waxaa caddaatay inuu yahay rasuul ilaahay dadka uu soo diray waxaan u akhriyaana inuu yahay hadalkii rabbi subxaanahu watacaala oo qur'aana caaisha radia allahu canha been abuurkii laga sameeyey waad garanaysaa ilaahay baa subxaanahu watacaala difaacay oo beri yeelay saasoo kale nabiyullaahi muusa calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa beri yeelay marka haddii lagu dhibo oo xaqdarro lagugu dhibaya xaqdarro waxa lagugu sheegaya hadduu jiro oo dee ceebta iyo xumaanta aad leedahay waxba inaad isdifaacdaha ku mashquuline ceebta iyo xumaanta adigu iska maydh oo ishagaaji marka dhibkaas isagaa istaagi doona laakiin adoo ceebtii iyo xumaantii leh iyo dhaqankii aan wanaagsanayn haddaad isidhaa been isku difaac iyo wax lamid ah weligaa beri noqon maysid waxaan lagugu sheegayaa hadduu been yahayna waxbaa isku mashquuli inaad naftaada difaacdo ilaahay baa subxaanahu watacaala ku beri yeelaya oo ku difaacaya waxyaabaha aynu qisadan ka baranayna waxaa ka mid a ambiyada iyo rususha ilaahay uu soo diraa dadka iyaga u dhammaystiran xagga abuurka iyo xagga dabeecadda iyo dhaqanka labadaba waayo fariin culus bay qaadayaan oo la rabo dadku inay ajiibaan ay aqbalaan wuxuu ilaahay subxaanahu watacaala ka madhnaysiiyey rasuullada iyo nebiyada uu soo diray wax kasta oo sabab u noqon kara inay dadku aqbali waayaan fariimaha qaaligee ilaahay subxaanahu watacaala uu ka sido waxyaabaha aynu ka baranayno qisadan waxaa ka mid a kamaalu shariica alislaamiya shariicada islaamku inay tahay shariico dhammaystiran oo shareeco ka dambaysa oo imanaysaana aanay jirin walihaada axkaamteedu way dhammaystiran tahay wixii axkaam ku jiray sharaa'icdii hore way nasakhday wixii ay ka soo reebtay ee kitaabka iyo axaadiidta nebiga dib ugu sugnaaday mooyaane walihaada qof muslim uma banaana kashfu alcawra rajul iyo imra'a rag iyo dumartoona uma banaana
qofka muslimka ah waa inuu cawradiisa aad u ilaaliyo. Hadduu tukanayo, cawratu salaah, alcawratu fi salaah, inta cawro ah salaada dhexdeeda waa inuu ilaaliyo. Haddii aanu salaad ku jirinna, inta cawro ah waa inuu ilaaliyo. Cawrada in la asturaana waxay ka mid tahay xishoodka. Qofba qofka uu ka xishood badan yahay buu iska asturid badan yahay. Qofka hadduu xishoodkiisu yaraado, inuu isqaawiyaa waxba la noqon mayso. Isqaawintuna dhaqanka xayawaanaadka ayay ka mid tahay. Xayawaanaad kuwa inu dhex joogo cawrodu way iska muuqataa, waxa ma xidhna. Marka qofka muslima ilaahay iimaan iyo islaamnimo ku arsaaqay ee haddana isqaawinaya oo qof isku shabahayo oo isu ekaysiinaya xayawaanaadka ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sarraysiiyey oo karaamadii iyo qiimihii ilaahay subxaana wa tacaala u yeelayna iska xayuubinaya oo iska rifaya, ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanayna inugu arsaaqo iimaan iyo xishoodba. Rabbi baynu ka baryaynaa inuu inaga beri yeelo wax kastoo aynaan qabin oo laynagu dhajinayo. ilaahay baynu raxmaadkiisa weydiisanaynaa iyo barakada samada iyo dhulkaba. ilaahay baynu ka magangelinaa masaa'ibta iyo dhibaatooyinka. rabbi baynu ka baryaynaa soomka iyo salaad iyo cibaadaadkeenu samaynayno inuu ilaahay daraaddii ka dhigo, inagana aqbalo miisaanka xasanaadka inoo saaro. wa sala allahu calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalama tasliiman kahiira.